gudoomiyaha xisbiga u cudey Soomaaliland mudane Faisal Cali Waraab ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Ciise Cawd ee uu kaga soo horjeestay xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ka furatay Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga u cudey ayaa sheegay hadalkaasi wasiirka aanu wax saameyn ku yeelan karin Soomaaliland, sidoo kalena ay qalad weyn ahayd in Soomaaliland ay wax wada hadal la furto Soomaaliya. Gudoomiye Faisal si gaar ah u hadlay telefishinka codka bariga Afrika ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku eedeeyay inuu yahay wasiir qabiiliye balse aanu ahayn wasiir qaran, taas beddelkeedana ay gacan ka geysan doonaan doorashada kadib sidii loo xasilin lahaa dowladda Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Horta waxa mushkiladu waxa weeye innaga waxaan dowladda ahayn dowlad ka dhignay ma ogtay. Qaladka weyn ee sameeyna waxa ahayd inaan nimanka la fadhiisano, nimanka qabaailka ah ee qabiilo magaalo haysto. نكا عودنا دي ما هو وسير أهرم الصومال ما هو وسير قبيل ولكن ما أنت لو يتوح سمي لبي الله وطن قفو مقعب وريرو ده وباك دي تسيه ما كان وانن أشقايا دن تهيروت سومالنا وحوية حين يي لكرا سوى سعيمان يه حين يي لكرا حمر واكو قحونتي ما قنبو كتشوغا يا Soomaalina ma jirtay Soomaaliya insha Allah ta'ala doorashanka bacdi baan gacan ka geysan doonaa sameyn doona marka afka nooleyaal marka waxana waxa ugu wacan inaga wax ka dhignay oo siina sharciyada marka la fariisanay waxaan jirin ayaan la fariisanay tiib ka faa'iideysteen oo dowladayn dibna wala fariisanayna insha Allah ta'ala. Dhowaan ayay ahayd kadib markii dowladda Taiwan ay si rasmi ah xafiis diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, taasoo sababtay in dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeestaan kuna tilmaameen tallaabo lagu kala qaybinayo dhulalka Shiinaha iyo Soomaaliya sida ay u dhignaayeen warsaxaafadeedii ay marar kala duwan soo kala saareen. Cabdikariim Mishaawi, codka Bariga Afrika, Hargeysa. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diruuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg app-ka PayC.